Usul dabaale waa luqad wax lagu fahansiiyo dadka maqal kala, taasoo ah cilmi la barto. Dadka fahamsan luqadan ayaa ah kuwa ku yar Soomaaliya, waxaana lagu baran karaa qaab dabiici ah, sida la falgalka qofka maqal kala ama in si cilmi ah loo barto. Ubax waa gabar taqaana luqadda suuldabaalaha ee dadka maqal kala loogu fasiro hadalka ay ku hadlayaan dadka wax maqla. Waxay macalimad ka tahay iskuulka Setco ee wax lagu baro ardayda aan maqalka lahayn. Waxayna ku baratay luqadda la macaamilka laba walaalaheed ah oo dhagaha naafaka sida ay noo sheegtay. Run ahaantii markii horeba waxaan jeclaa inaan barto luqadda, waayo waxaan leeyahay saaxiibo iyo walaal oo dhowola ah. Marka sidaa darteed waxaan jeclaa inaan barto oo aan isfahanno. Anigoo intaas ku fikirayo, fursadaasi raadinaya ayaa layga soo wacay iskuulka dhagoolayaasha Setco oo waxaa la ii sheegay in uu tababar ka socdo. Tababarkaasna aan ka qayb qaato fursadaas. Maadaama fursad aad u muhiim ah tahay oo aan raadinayo waqti dheer, waxaan go'aansaday inaan fursadaas ka faa'iideysto oo sidaasna aan ku bilaabay tababarkii casharadii luqadda suldabaalaha. Waan bilaabay. Markii aan bilaabay markii hore aad ayay ugu adkayd, laakiin markii aan dhexgalay waxay ila noqotay mid aad u fudud oo aan isla fahanno dadka saaxiibada ahaa iyo walaashay midda dhagoysha. Hadda waa macalimad wax fahansiisa ardaydana ay luuqadooda fahmayso. Marka laga soo tago iskuulka, Ubax waxay tagtaa goobaha bandhigyada iyo xafladaha waaweyn, waxayna u fasirtaa dadka maqal kala bandhigyada iyo khudbadaha ka socda goobtaas. Waxaa la yidhaahdaa saaxiibada qiimaha badan ee nala jooga ee horumarinta dadka maqal kala ee nala jooga haddii la haydmo iyagana. Marka waxaan rabaa inaan 4 buu ku deeqo haddii la haydmo oo bandhigeenna ay u noqoto ibafur labada maktabadood min 10 buugaan ugu deeqo iyo tiimkan maqal kala oo markaas iyagana 10 buug ugu deeqi doono haddii la haydmo. Bulshada muuqaalkeeda aragta iyadoo wax fasireysa ayaa ka bixiya falcelino kala duwan oo u badan guubaabo iyo dhiirigelin. Xaqiiqdii waxaan kala kulmaa in dhiirigelin iyo farxad iyo meelaha inay dhahaanahay goormay baratay, sidoo ku baratay luuqadan, sidoo ku fahantay, inay adagtay u muuqataa sida iyaga ay aaminsan yihiin. Laakiin maadka markii runta laga hadlo ee la dhexgalo way fududahay, waana la baran karaa. Ubax waxay kaalin weyn u gashay ardayda maqal kala, kuwaasi oo ku dhibanaa inay fahmaan waxa hareerahooda ka socda markii ay joogaan munaasabadaha gaarka ama xafladaha. Sidoo kale waxay garab weyn u tahay arday fara badan oo markaasi cilmi doon ah. Mulki Cabdiraxiin Xasan, Muqdisho Cable TV, Muqdisho.